Soomaaliyeey waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka horta maanta oo ah 26 Juun waxa waaye maalin xusuus mudan oo ah maalintii oo xornimada ee Soomaaliya inala siiyay waaye. horta waa maalin xus mudan. tan labaadne waa ramadaankiyaaba waxa ah saad dambe barakadii ilaaha na soo aadiyay haddaan Soomaali aan nahay iyo intii ummad oo muslim ah. marka Soomaaliyay waxaan idin leeyahay maanta waxaan dhigaystay ninkii ahaa nabadoonka ee hawiyo oo la yiraa Axmed Diiriye Cali. nin oday ay waayaan u malaynaa hadduu ahaan lahaa dhalinyarta maanta waxba ma ahaateen, laakiin nin oday ah oo Soomaali ah oo nabadoon ah maantana aan u arkay aniga inuu yahay nabadiid. waayo inuu aniga maba ku hadli karo wuxuu ku hadlay inuu yiraaho khabiil hebel iyo sida hebel iyo kuwaasa martiyaan ka dhigaa iyo waa wax oo maanta aan loo joogin oo loo baahan yahay in lagu dadaalo nabadeynta Soomaali meel kastoo aan joogno. waayo anagiyaba dhibaataysan, dadkayniya qaxooti wada ah, xeray ku jiraan, way jiran yihiin, tacbaan waaye, way jiran yihiin. markaad aragtiin telefishinka waxaa loo baahnaa inaad shucuurtiina ay kacdo oo maanta sida prime ministerka uu ku hadlayay Ramadaan baa soo socdo oo dadka dhibaataysan ha loo gargaaro iyo waxyaalaha in laga hadlo iyo ma aha in la yiraaho Soomaalidii in la iska horkeeno oo wax aan loo joogin laga hadlo. waan ka xumahay waayo aniga carabta waxay yiraahiin as-sukuut calaamat ar-rida. waayo Soomaalida kale maanta haddii ay ka aamusaan arrintan waxaanu arkaa aniga inay raali ka yihiin waxaan oo Axmed Diiriye ku hadlay maxay yiraahiin Cali. hadduu imaqlay waa wanaagsanaan lahayd. waxaan dhihi lahaa weli adeerow qisada raac waxay yihiin dadka aad leedahay adiga martii aad ku sheegaysid xadaarada dadka oo lahaa oo xeebaha deganaa oo la sheegay adduunkoo dhan og waaye oo taariikhdana dhigayso. marka adigaas ma tirtiri kartid. marka aw Diiriye lama dhaho, marka aw Diiriye Cali ma la dhaho adeerow marka aw Ismaan marka minin aw Ismaan ala dhaha. dad oo culumo ah ayaa meeshaas ku duugan oo la yaqaan. marka waxaad ogaataan waxaan oo masaajidka iyo sarahaas oo qadiimiga ah oo muujinaya xadaarada dadkan oo qowmiyadan reer Banaadir la yiraa. adigane war nabadoonow adigane ma tirtiri kartid ya anigane waxay ayaga ahayn kuma sheegi karo. waa in ceeb adeerow haddii aniga ceebta i raacdana waayo Soomaali waxay yiraahiin run sheeg waa ceeb sheege. haddii aniga i raacdana ceebta okay waa ogola. waayo waxaan jeclahay Soomaalida inay la soo hadlaan xataa. laakiin haddii oo asaga ceebta ay raacday waxyaalo aan loo baahnin nin oday ah inuu ku hadlo, marka waa inay la hadlaan Soomaalida oo yaan loo arkin waa anagu naxiga. waayo waxaa la yiraahdaa rasuulkayna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri ummadiisa asoo la hadlaayo wuxuu yiri ninka
oo dulmiilaha ah markaad aragtaan yaa u hiiliya kan dulmiilaha xataa u hiiliya oo dulmiga ka celiya kan dulmanna u hiiliya oo waayo waa dulman yahayo u hiiliya oo waxaa dhahaa ninkan yaan waa dulman yahay dhah waayo ceebtii hadda anigoo dhan bayna haysataaye soomaaliyay arinta idinkaan idin saaray assalaamu calaykum وعليكم السلام رمضان وناكسن إن شاء الله سنجوك سيارة جوك وحان سوقنابه وحوايا مانتا واللباتن إلحدي جون بريما لوليو ومالنتكو لوليو أو إنسو هايسو على نسار كسوماليا سوماليا هنولاتو